kulankan oo qayb ka ahaa kulamo ay bulshadu la qaadanayeen gudiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu hamiinimada xal ee ka qabsomay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose. Kulanka ujeedkiisu ahaa sidii ay bulshada reer Jubaland uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo dhameystir lahaa dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya, iyagoona su'aalo ka weydiiyay bulshada gudiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa markuu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dastuurka diinta iyo qafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Aadan Inshaar Cumar. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala nabad iyo guul noogu dhameeyay shaqadii aan soo wadnay ilaa shalay ilaa maantay ilaa caawa. Ilaahay nabad inoogu dhameeyay baa mahadle. Runtii waa guul weeye shaqa intaad qabato nabad kugu gabagabowday. Waxaa la looga mahadceliyo wixii laga hadlayayna wuxuu ahaa arintii wacyigelintii dastuurka oo ay marti noogu ahaayeen wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadii guddi baarlamaan iyo guddiyadii madaxa bannaanaa dib u eegista dastuurka iyo la socodka habsami u socodka dastuurka iyo dhammaystirkiisa uu ku jiray sanata Xuseen iyo Muumina ay la socdeen guddiyada heer baarlamaanka wakiilka ahaa labada aqal. Waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa shirarka dambe iyo in wax fiican ay ka soo bixi doonaan. Idinkana aad si fiican uga qayb qaadateen, aad baan idinku mahadcelinaynaa, gaar ahaan ururada bulshada reer Jubaland oo ay horkacayso ururka ay ku midaysan yihiin Junza. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Baada saxaafadda waa u mahadcelinaynaa, ciidamada amniga iyo saraakiisha waa u mahadcelinaynaa. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa shaqo fiican oo noo soo gabagabowday. Waxaana rajaynaynaa marar fara badan oo kale in aynu ka qayb qaadan doono geedi socodka dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale ayaa waxaa isna saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka dawladda dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay inuu si wanaagsan u soo idlaaday kulamada ay la qaadanayeen guddi u xilsaaran dib u eegista dastuurka Jubaland iyo bulshada qaybeed kala duwan. Waqti noo soo gabagabowday shirarkii aan ugu nimid magaalada Kismaayo oo Jubaland oo ka koobnaa inaan la kulanno xukuumadda dadka socda wafuud ah ay ka mid yihiin guddiyada baarlamaanka kan joogtada ah iyo kan dastuurka uuna nagu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Jubaland mudane Aadan Inshaar. Wabdigan aan xamar uga nimid wasaaraddayda waxaa ku weheliyay oo saddex geesood aan uga nimid labada guddi oo u idiman ayagana inay dastuurka ka qabtaan oo ugu horeeyo guddiga la socodka ee labada aqal baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Shirka ugu horreeya aan maamul goboleeda ku tagnayna ma aha, hore waxaan u tagnay Hirshabeelle, waxaan kaloo tagnay waxaan tagnay Puntland, waxaan soo galnay halkan shalay. Isla shalay waxaa wafdi ka baxay wasaaradda iyo labada guddi oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Mar loon waxaan aadi doonaa meesha la yiraahdo Galmudug. Ujeedadan waxa waa inaan kala xaajoonaa tubta loo marayo dhammaystirka dastuurka oo aan ku soo wada heshiinay wasaaradda iyo labada guddi bishii November. Aan ku saxiixnay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr hortiisa, kaasoo qeexaya sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Haddana waxaan halkan u nimid, maamul goboleedada ugu nimidna waxa waaye maamul goboleedadu waxay yihiin qeybta ugu muhiimsan oo aan wada xaajoodka lagu geli lahaa soo dhammaystirka dastuurka, khaasatan dhinaca sidii loo dhammaystiri lahaa federationka ay ka mid yihiin. Marka ujeedada ugu dambeysana waxa waaye intaas dhan oo iswataan inaan aan dhammaystirna dastuurka si uu khilaafaad u imaanin. Maxamed Geela Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.